ardada wax ka barata xarunta sahla software ee buu hodle ayaa waxa ay u fariisteen imtixaankii bilaa ahaa ee ardadaasi ay u fariisan jireen. Warkan buu hodle waxa ay nooga soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dagjar. Ardada dhigata xarunta sahal software ee ku taalla buu hoole ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaankii bilaha ee xaruntaasi sahal software bil walba ay qaado. Xaruntan ayaa waxaa lagu bartaa culuumta kombuyuutarka ama IT-ga, waxaana ay soo saartay xaruntan arday badan oo iyagu haatan iftiinkoodii waxbarasho laga dareemayo buu hoole oo bartay culuumta kombuyuutarka. Ugu horeynka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haya xaruntaasi, waxayna sheegeen in imtixaankan uga dan leeyihiin sidii ardayda u ogaan lahaayeen aqoontooda waxbarasho ee gaarsiinta tahay heerka kombuyuutarka. Maanta waxaan ahay kooxdii bishii koowaad ee 2017-ka, waxaan halkan ka bilowday Sahal Software College buu hoole imtixaankii bilaha ahaa oo sida loo ogsoon yahay bil kasta koodeed ayaa qaadnaa imtixaamada Sahal Software. Marka imtixaanka bilaha ayaa maanta noo bilowday, waxaa u fadhiisanaya ardaydii tiradoodu ay gaadhayso ilaa 80 arday oo baranaya qaybaha kala duwan ee kombuyuutarka, haddii ay tahay softwareka iyo haddii ay tahay hardwareka, labada qaybood iyo qaybahooda kale. Marka inshaallah tacaala waxaan u rajeynaynaa ardayda guud, waxaan ku kalsoonahay natiijooyinka imtixaanka ay ka keeni doonaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan halbudeenada Sahal Software buu hoole, macalimiinta iyo maamulka. Sahal Software maanta waxaa la oran karaya waa kuleja keliya haddii buu hoole loo eego ee cilmi IT oo tayaysan bixiya, sababtoo ah waxaan ku bixinaa kulejkan adug ilaa 11 koras oo kulukoorka nagu jira. Koras kastana wuxuu si kala baxayaa ama fallaaro sii yeelanayaa ugu yaraan 10 fallaaro. Haddaan tusaale basic-ka kombuyuutarka kale kuu soo qabsado, wuxuu ka kooban yahay wax la yidhaahdo ugu yaraan 6 cutub oo soo simaaday uu ka kooban yahay. Hardware waa isna ka yaraysan oo isaguna ka kooban 3 cutub, hadduu noqdo hardware ee braaskii, softwareki iyo waxyaabaha praktika. Waxaa kale oo ku dhignaa accounting, sababtoo ah bulshada maanta ganacsatay u badan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa maanta asqay waxa weeye ganacsigu ma burburo, waxay sanaa qoon softwareada ganacsiga. Waxaa kale oo isaguna dhigay waxyaabaha multimedia oo isaguna u kala jaba ilaa 10 wadxo. Haddaan noqoto Premiere Pro, After Effects, Binical Studio iyo Wondershare Filmora iyo kuwa kale badan. Waxaan kala dhignaa waxyaabaha networking and telecommunication ka ah. Waxaan kala dhignaa waxyaabaha program. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Maanta waa bisha tahay koodii bishii koowaad 2017-ka. Imtixaanka bilaha ee Sahal Software buu hoole ayaa lagu fadhiisanayaa maanta. Isla markaasna waxaan rajeynayaa inaan guulka ka soo hooyay imtixaankan. Sahal Software sida ogtihiinba waa college ku yaalla buu hoole, waana college-ka quriya tiknoolojiyada lagu barto ee ku yaalla magaalada buu hoole, soo wada xarumo kala duwan sida. Magacaygu waa Safiya Cabdixakiin Maxamed, waxaan dhigtaa Sahal Software College. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aan ii bilaabay imtixaankii bilaha ahaa sanadkan cusub 2017-ka. Shucuurtayda ma soo koobi karo, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Maanta lagu soo duulay inaan galo imtixaankii bilaha maanta waan galay imtixaankii noo fudaa maasha allah taarifoo ay ahayd maanta kulmasha koowaad 2022-ka xarunta Sahal Software ee buu hoole ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtay u soo saar lahayd arday badan oo bartay culuumta kombuyuutarka, waxaana haatan gobolka soconaya dadaalo badan oo dhinaca waxbarashada ay wada xaruntaasi. Waa Cali Cismaan Cali Dagjar, wararka telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada buu hoole.